Guys, I want to appreciate our viewers and our subscribers, and I really encourage you to keep on subscribing to our YouTube channel of MA Goalkeeper and Soccer Training. And in case you want to book any training session, please, you can still contact us at any time. But the other thing, booking earlier is also something good, because we normally have clients and we have a tight schedule, so sometimes it's always good to book earlier. Oh, so today we are having Abdallah in the house. Thank you. We are so happy to host you. Thank you so much. Also, yeah, Abdallah, he's a Somali. Actually, I don't want to say much about him, but I wanted him to say something about himself. Abdallah, say something. Professional. oo qaranka Uganda fitnesskeeda qaabilsanaa qaranka Uganda matalo macalinkaas oo ah kaa caawinaya in barooligaada horumar xifadaada horumarto tababar fiican ku siiyo si barooligaada u horumaro ani ahaanteeda hadda koox waa haystaa waddankan ka dhisan aa u ciyaaro balse macalinkan wuxuu kaa caawinaya waxaa daciifka ah ka tahay barooligaada horumarina soo waxaa jeclaan lahaa dhallinyarta ku dhaqan magaalada Kampala caasimadda dalka Uganda soo waxaa jeclaan lahaa inay imaadaan oo training macalinkan ay ka qaataan advice oo siiyo talo oo siiyo si ay barooligooda u horumaraan macalinkan waa macalin professional ah soo waa ku faraxsanaa inaan maanta soo booqdo.